shirkii golaha sharci dejinta dowlad goboleedyada dalka iyo golaha shacabka ayaa lagu soo warramayaa in maalintii saddexaad uu ka soconayo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, sida warbixintan oo inoogu soo diray wariyaheenna Ibraahim Guule Isxaaqa. Waxaa maalinkii saddexaad magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ka socda shirkii golayaasha sharci dejinta ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, kaasoo looga hadlayay arrimaha horumarinta shuruucda dalka iyo sida wada shaqayn joogta iyo iskaashi ay u yeelan lahaayeen golayaasha sharci dejinta ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Shirka maanta waxaa ka qaybgalayaashu loogu soo bandhigay heshiiskii safgaradka ahaa ee dhinacyadu horay u wada gaareen oo wax ka beddel iyo wax ku kordhin lagu sameeyey, sida warbaahinta qaranka uu u sheegay gabagabada kulanka xogeyaha guud ee golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Cabdikariin Xaaji Cabdibuux. Shirkii wuxuu galay maalinta saddexaad, waanu soo gabagaboobay maanta. Maanta ajenduhu wuxuu ahaa oo laga hadlayay dib eegis lagu sameeyey heshiiskii safgaradka golayaasha sharci dejinta ee Soomaaliya. Heshiiskaas oo dib u eegistii saddexaad ay maanta tahay ayaa waa la eegay, waa la isla afkartay, waana la daabacay. Kaasi waa qodobka labaad ee maanta la dul joogsaday oo iyadna laga shaqeeyo la falaqaynayo. Wuxuu ahaa qodobka ah baahiyaha kala duwan ay qabaan baarlamaanada dalka, oo mid walba baahida uu qabo iyo meelaha u baahan yahay laga taageero uu soo qoray. Baahiyahoogu marka isku mid maaha, baarlamaan la mid maaha, de in walo baarlamaanka Puntland oo kale uu yahay baarlamaankan kaleba ka daaweyn, kana adag dhismihiisuna de uu dhisan yahay oo baahida uu marka ka Puntland qabo iyo ka Hirshabeelle uu qabo isku mid maaha. Sidoo kale ka Hirshabeelle uu qabo iyo ka Jubbaland qabana isku baahi maaha. Baahida Galmudug iyo ta South Westiga taallana isku mid maaha. Nimba meel baarlamaanba meelba u joogtaa. Marka madashuna waxa weeye in ujeedkeeda ugu weyn ama ay kusoo ururaysa waxa weeye in baarlamaanadu ayse soo gaadhaan oo isku mid noqdaan oo ay helaan waxyaabihii kaalmeynayay inay shaqadooda xildhibaanadu qabsadaan, ama heer federaal ha noqdo ama heer dowlad goboleed ha noqdo. Ibraahim Guule Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Baydhabo.